بسم الله الرحمن الرحيم. مقعد ابو حجبان حاضر سمحت لي استعدد المره مايك. وحن هلكن اد عن اوغسل شيدين ايا دقاها جمهورية سومالي لان هدو المدحوين ايا هدو وثير ايا هدو قرب دار فلان ايا وثير او للان سحن الدكتباك بلابي انو دبكي لفدي انو كهيو انو يلاحظو انا قبطي كسوهو وعند جمال مايك اي كمتا يجمعين كوقوف عوين قبل السناك وعي كمتا يجمعين كوقوف عوين جمهورية سومالي وحي كمتا يجمعين اي كسو سيدان بسكا وقوك رضا بلان سومالي وحي كمتا يجمعين كفدالك جمهورية سومالي وقت هي الحرين تيد اي لا صدقون اي سي لقام مكانات اي حوش وين كانت وين كدري الدولة دي سياد بغي وحي هي فردات قران oo ay ka doonto intaas uu dooyo intaas uu arabina ka soo degto laakiin 72 sano ee ay jamhuuriyadda Soomaaliland ay tirtay inay dib u sii socoto dib u sii dhacdo mooyaan waxba inay soo kordhin caawa arrinta ugu la yaabka badan ay tahay wasiirkii la rabay inuu wax soo kordhiyo oo dadka wax soo kordhiyo inuu ilaahdo caawa waana jircuna qabateeyey oo kaluunkii hadday tahay mid dooyo carbeeday ka imi jiray iyo hadday tahay mid muwaadiniinta ay la soo bixi jirteen intaba uu ka soo saaray wareesacad oo uu yidhi arrintaas waa mamnuuc waxaan leenahay waa iska horkeen uu iska horkeenayo dhallinyaradaasi caruurta markay badda kula yaacaan mindiyaha iyo ciidamada ammaanka ka shaqeeya waa arrin iska horkeena waa arrin uu kaga shaqeynayo indhaha bulshada danyarta ee camalla-aantu ay hayso iyo jamhuuriyadda kusoojeediyo arrintaa waa arrinaan ka digeyna waxaan leenahay arrintaa sida ugu dhaqsaha badan ha looga noqdo waa talo qarannimo waa talo muwaadinnimo waa talo daneed haddii la maqli waayo meeshay ka dhacdo weligeed.